وخصب أفرتي سنة بمر دلكن إني دورشة كدعو وخصب إن دورشة هشيس لقوي هاي أي دلكن كدعو خطرت دلكن كوجا دامن أن كبد بعدين هذه كلية ثلاثة كام قاضو وقت قاعدنا وجباوسي كالكفرن كالجعلتوية ده هي كالسوني ده أي نقول كل مسيك اسمها كافيسو كون يكوجر أيان كم هذا علينا مدحونا أحمد يدمان شعبك رجبلان عمدنتين أمان يشرف سيد الجوبن ماذا له وهذا سود ويسين بقولالك قفود هالك السويم إنك استو هالك لقى آخرية ورمرتيات حمبارسن أركتيد أن قبلي وحن ربا إن شعبك الصوماليات يددك هالكم فرديو إن يرو افتيميو سببت دلسي شروينها لسويمت كسمايو وحال لسويمت إن لا أمسيها إن حالات الدلكة يكجرتو خالص أتك دستورك الصوماليات أو أمد الصوماليات اسكو هاي وها هشيس بلشو عاوة لما قرنايو ماشي وكدن بيه أفر عتبنا ميل أيكو أقونتو دي كويو تبن عتبنا ميل أيكو قوضون سنتها أمد الصوماليات عاوة لما قرنايو شرعي أيكو نغضو سيداس دراديد أي خصبتاي إن ليسكو ديو إن أمد midnimadeeda la ilaaliyo labo dhaqaalihii wadanka oo khatar ku jira sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday waxay sababtay shaqo la'aan baahsan waxay sababtay awoodii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna maadaama ganacsatadeena ay dalka ka cararayso iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan intaas oo jirta ayaa haddana dawladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho oo dekedana lagu canshuuro isla canshuurtina dekeda banaankeeda looga qaado waxa soo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaar ah 4 milyan iyo 400 kun oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado taasoo sii dhibaateyn doonta dhaqaalaha dalka dadkeen halkan isugu yimid sidaas daraadeed waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro ganacsato odayaal madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo leeyahay dhaqaale 2025 oo hadda sii dhamaanaysa maadaama dhaqaalihii loo leeyahay 2025 way ka sii daraysaa 2026 idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkan uu ku jiro intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbedelay dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo dal walibana uu danihiisa ilaashado intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xileedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal uu gabaabsi yahay ay ka dhiman tahay 4 bilood iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa
intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaya in laga badbaadiyo godkaas sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynuhu halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray halkan waxaan ka diraynaa fariinta adigu aad diri jirtay halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa fariinta ahayd waa khasab 4 sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan talada dhulka iska dhig aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadino adiga kaliya taladu kaama go'do waqtigaadina waa gabaawsi ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu annagaa kula soo shaqayn jirnay annagaa saaxiibo kula ah annagaa ku garanayna waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta ka qabanno kulana talino waa maasantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu